waxa si rasmi ah u burburay wada hadalladii ka dhaxeeyay Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ah uu hongo kala noqday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Dhexdhexaadin iyo dhiirindhirin in muddo la naawilayay ayuu Turkigu ka dhex bilaabay Muqdisho iyo Addis Ababa. Ugu dambeyntiina waxa ay ku soo dhammaadeen dadaalladii waddanka Turkigu uu waday fashil, isaga oo noqonaya wadahadalkii saddexaad ee burbura, kaasi oo u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya. Sida ay ilo diblomaasiyadeed oo xogogaali caddaynayaan, Addis Ababa ayaa si cad u diiday inay Soomaaliya gorgortan kala gasho heshiiska Somaliland, waxaana sidaasi ku baaqsan doonaa wadahadalladii loo ballansanaa bisha foodaynu ku soo haysa ee Sebtembar. Dhinaca Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyadii diblomaasiyadeed yareeyey, hase yeeshee waxa jira qorshayaal hoosta ka hulaaqaya oo lagu karkarinayo magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi. Haddaba maxay uga dhigan tahay wadahadallada tan markii saddexaad burburay Somaliland iyo Itoobiya? Muxuuse la guuleysan leeyahay garnaqsiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya? Xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoggaamiyo ayaa oroday wada qallalan oo aan ahayn tii ay kaga guuleysanaysay Abiy Axmed oo waddanka Itoobiya hoggaaminaya, waxaana ay xaaladdu sii darsatay markii uu Xasan Sheekh Maxamuud isku qaaday waddamada geeska iyo kuwa caalamka ah isaga oo ku maraayay safar tabliiq siyaasiya ah oo uu garab ku weydiisanayo. Diblomaasiyiintan dunida diyaaradaha ku dalxiisayay ayaa shacabkooda waxa ay ku qancinayeen inay difaacayaan badda Soomaaliland ee dowladda Itoobiya laga kiraynayo. Gelgeliyo iyo ergo isku lifaaqan ayay caalamka si weyn u galaabixisay. Intaasi waxa weheliyey dagaallo diblomaasiyadeed oo isdaba jooga oo dhinaca Soomaaliland ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday. Muqdisho ayaa hargeysa madaxa ka taagtay iyadoo oo sheegtay deegaamadaasi inay iyadu ka taliso, iyadoo ay soo saareen amaamiir kala duwan oo aan fulin, kuwaasi oo fashilkooda soo dedejiyey, waxaana ka mid ahaa in la xiro safaaradda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ay ku leedahay Itoobiya. Haddii aanad awood ahaan meesha ka talina diblomaasiyad ahaan laysma caatayo, oo waxa ay soo dedejinaysaa guuldarrooyin waaweyn oo mustaqbalkaaga saameyn ku yeelan kara. Waddada saxda ah ee ay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga guuleysan lahayd Addis Ababa ayaa ahayd inay Soomaaliland iyo madaxdeeda kala hadasho heshiiskan ay Itoobiya wada galeen. Sidoo kalena waxa ay Soomaaliland heshiiskan ku bedelanayso ee ku kalifayna ay meel isla dhigaan Soomaalidu. Waqtiga uu madaxweyne Biixi la saxeixday dhiggiisa waddanka Itoobiya Abiy Axmed heshiiskaas afgarad, ayaa Soomaaliya iyo Soomaaliland maalmo yar uun ka hor wadahadal ku yeesheen waddanka Jabuuti. Tanina waxay muujinaysaa Soomaalidu inay dhammaysan karto arrimo badan oo dhex yaalla haddii madaxtaaga iyo ismuquunintu ay meesha ka baxaan oo dantooda ay eegaan. Darab cararka ku dhacay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana keenay guuldarrooyinka diblomaasiyadeedii haatan ay marti gelinayso. Dowladda Itoobiya oo aanay gorgortan gar ugu lahayn ayay ka doonaysay wadahadal lixdii bilood ee ugu dambeysay, hase yeeshee Addis Ababa ayaa albaabkaasi xidhay. Sababta uu la dhicisoobayay garnaqsiga isdaba jooga ah ee saddexda ka kooban ayaa ah Addis Ababa iyo Muqdisho waxa ay ka wada hadlaanba may dhexo. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ah oo ugu dambeyn ahaa guddidii u garsooreysay Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya ayaa hongo kala noqday magaalada Addis Ababa kadib muddo toddobaad ah oo uu ku sugnaa halkaasi, waxaana Addis Ababa ay si cad u diiday inay gorgortan iyo wadahadallo laysku hor fadhiisanayo la sii wato Soomaaliya, maadaama oo aanay waxba ka bedeli karin heshiiska madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hargeysa iyo Addis Ababa ayay u tahay wada jaanqaad diblomaasiyadeed iyo tallaabo kale oo guul leh, tan iyo waddada u xaaraysay safgaradkoodu inuu guuleysto, sida oo kalena ay labada waddan helaan waxa ay isdhaafsadeen.